iyadoo laga dareemayo fatahaadaha wabiyada Jubba iyo Dawa ee mara gobolka Gado, deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan degmooyinka Luuq, Doolo, ayaa gudoomiye ku xigeenka gobolka Gado Maxamed Sheekh Xuseen Alqaadi ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan dad danyar ah oo hantidoodii ku waayay daadadkaasi ku fatahay xaafado ka tirsan deegaanada aanu soo xusnay degmooyinka gobolka. Howlahaas oo muddooyinkan dhibaatooyinkii shacabka ku dhaqan gobolka aan maaragtay ugu gurmanaynay, shalay baanu soo gaarnay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Socdaalka nagaasoo ku saabsanaa dhibaatooyinkii dhacay facebook ku horeeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya u deeqeen sidaan u gaarsiin lahayd fatahaadda guud ahaan gobolka way saameysay. Degmooyinka gobolka oo u maraya wabiga sida degmada Baar Dheere, degmada Buurdhuuba, Luuq, Doolow, Barxaawo iyo degmada Ceel Waaqo, iyadana maaragtay biyihii roobkii xoogga lahaa wuu ku fariistay oo iyadana maaragtay meel god ah oo kale noqotay. Guud ahaan deegaanadaas sidii loogu gurmin lahaa, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gurmadkii ugu horeeyey iyadoo hay-ad international iyo mid maxalliya intaba aysan gurman shacabka Soomaaliyeed ugu deeqay lacag dhan $100,000. Ilaa hadda waxaan marnay oo aan gaarnay afar degmo, Baar Dheere iyo Luuq iyo Doolow iyo Balxaawo, oo aan gaarsiinay lacag degmadiiba intii loogu talagalay. Haddana insha allahu tacaala waxaa inoo dhiman degmada Ceel Waaq iyo Buurdhuuba iyo Garbahaare oo iyagana insha allahu tacaala aan dooneyna inaan gaarno. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah dalagyadii ay beeranayeen dadka beeraleyda ah ee ku nool gobolkaasi fatahaadaha wabiyadan ay saameyn ku yeesheen. Annagu ka maamul ahaan waxaanu ku dadaalaynaa waajibaadka shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degan ay inoo idmadeen. Wixii gacantanada aanan ku jirin ciddii wax ka qabanaysa aan u gudbino. Waajibaadkaas waxaanu ku dadaalaynaa insha allahu tacaala inaan ku dadaalno, haddii ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland, haddii ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay maamulka gobolka Gedo deeq lacageed oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka danta yar ee ku nool deegaana iyo degmooyin ka tirsan jubbooyinka kubaha oo saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha wabiyada Jubba iyo Dawa. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.